الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله ورسالتي أسبوع لها ها دقة مقالة مقدسة وذاتك كل كتابة هي أسبوعا لبقر المرضى اللي نقرن حاوي مارت تي أنا أقرأ فولي تاجنا هي طبعا أسبوع روا واحد لكن هذا نوكاه لنا سببته إلا حد مفرسا نمبر ون شعبك النظامك بدنا أهو جانسمين oo raba inay wax kasta degdeg ku dhamaadaan ama ballanti aan ilaalinayno qof qamista ballan la inuu sabtida imaanahayo leey sabtida hay dhamaato ama uu iska sugahayba dhibaatadaas waa iska jirtaa wali laakiin dadku tartiib tartiib ayaa loo barayaa systemka ee ballanta hadii ballantoodii loogu fuliyo marka dambe ayaka waqtiga aan iska dhumineyno ballanta ku imaan doona hadii ilaahay raaxo waxaan ku soo kordhinayaa laba arrimood arrin waxa weeye arrin express ah oo qofka asaga jeebkiisa uu ka hadlayo express 24 hours baa lagu sameynayaa marka 24 hours ka lacagtiisa lacagsi adaa ugu yibahayaa taas waxay naga ilaalinay waxay naga xalinaysaa dadkan oo waa degdegsanahay ticket baa iga dhacaya haas baa iga foolay waxa soo dhanbay naga dadajinaysa tan kale waxa weeye midda VIP da oo dadka VIP dana asaga shakhsiga asaga VIP ah micnaheedu maaha inuu reerkiisa oo dhan VIP yihiin xilibanadu ayaka VIP ah hadduu dhaho kursigii reerkan ku fadhiya reerka dhan baan keenay suuragal maaha marka asaga VIP ga asaga ma sameynay laakiin dad kale ma keeni kara asaga caa'iladiisa immediateka caa'ilada naagtiisa ilmihiisa sidaas laakiin dad kale ma keeni kara qaraabo weye anay la socdaan waxaasi annaka nama marto haddaad xanaaqi lahayd aan isku xanaaqin arrimahaasa ka xanaaqi ma ogolaanayno anaan isku soo ceebayn guddoomiyaha baarlamaankana warqada aan u qoray oon arrintaas aan uga codo daaranayno corporation in ay nagala sameeyaan xildhibaanada oo ayna wiilasha yaryarka ah aan lagu qaylin oo meesha jooga janannada sidoo kale garaadaha gadiidan oo faraha badan inta soo qaasiin wiilasha inaan lagu xadgudbin ayaan iyadana leenahay ee la ilaaliyo nidaamka in la ilaaliyo weli dhibaato wuxuu naga haystaa productionka soo noqodka kaararka qoladaasna marka haddaan xalinaynaa iyadana inaan isla xalino qolada productionka joogta iyo anaku inaan numberkii baxa isla numberkii maalinta la helayo inaan ogaano ayaan iyadana aan ku dadaalaynaa hadduu ilaahay yaraa wixii rejection ah waan xalinay problemka rejectionka awooda ku jirjiray waan xalinay hadduu ilaahay yaraa isagana waa naga dhammaatay anagarafa marka meel fiican bay maraysay amniga xaggiisa aada buu u fiican yahay shabaab laleeyaho waxaan dadaaya waxay samayn karaan malaha cuuryaamo waa cuuryaamo dadka masaakiinta dariiqyada yaalla gilowahe dadka u diyaar garooba laakiin waxba kama samayn karaan marka diyaar baan u nahay xabad la soo qaata xabad baan idin soo qaadanayna waa iska kincelinaynaa adinka kuwaasna halkaas waa ammaankeena waa meesha ammaankeeda waa sugaynaa biidni illahi ilaahayna waxaan rajaynaynaa inuu ammaankeeda lagu manaysto taas xaggaasaan uga baxay midda kale oo soo kordhay waxaa waa xoogaa golaha wasiirada loo dhisay yara guddoomihii gobolka banaadir oo loo afargareeyey ama lagu soo magacaabay wasiir ku-xigeen marka waxaan leenahay sidaan horey u sheegay madaxweynaha prime ministerkaba waa ku mahadsan yihiin xilkan ay ila jeclaysteen laakiin xilka in laga tashado ku fiican yahay laygalaba tashan mana diyaarna uma yihi inaan golaha wasiirada ka qayb galo xataa hadduu wasiir jeega wasiir hadday noqoto diyaar uma yihi inaan ka qayb galo xilkan ayaa aniga igu filan xilkanna waa wareegto haddii la rabo waa layga qaadi karaa laakiin shacabka soomaaliyeed waxaan u ballanqaaday ama aan jooga ama yaanan joogin waxaan u ballanqaadahayaa inaan magaaladan qalbigayga inay ku taalo shacabkan inuu qalbigayga ku yaallo inaan ama aan ahaada guddoomiye ama yaanan ahaan inaan shacabkan u shaqaynahayo inta maaragtay naftayda ka hartay inaan u shaqayn doono si waddankan uu ku istaagi lahaa si shacabkan ay nabaddii iyo walaaltinimadii iyo midnimadii ay usoo ceshan lahayd taas weeye marka hadafkayga ugu weyn taas weeye taas ayaan jecelahay haddaan noolahayn inaan ku noolaado haddaan dhintana inaan ku dhinto taasaan jecelahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu